صباح وناكسن دغيستيال كسو دواد اذا عدى صباح نمو ايلانتا اف صومالي في او اي او ادن كغي ايمانيسا واشنطن وصباح اربعاء بش جولاي نواسقال الى باتن سنة كلابدو كوني الى باتنكا وحانا ندقى دغيسانيسان موجوده قابنا اللحي يطبنك يساقال يطبنك متربان يبقى في او اي صومالي دات كوم ساعد افريكا دبري واللحدي يبركي ارود نمو اذا عدى ساكن وحادلنا سعودسيني محمد عبد حسن سندارة يعني جو أهل نور حسن نور. وضفت كمغلى دونتان إذا عدينا صبح نمو وحاكمد أه محيط هاي وحل لقفل أنكره دول ذها يورد عالمي أه إتاجر الصومالية. كدي عمبارين تي كل ليد أي عمبارين حلك قادس تي اللي جوسم أي رئيس الوزاري يهري حسن علي خيري. وأنا كلا قادم كرام واحد تهاي ما دام ويتصور ريال أي أيوة قول صليان إن أي محكمة كنا. sababtoo ah qasmada dadku marka loo aqoonsado miyir suu la xisaabtamaya weeyaan wax la laga wadaa oo dawladda la sharciyeeyay lagala noqdo cid la cidii arrinka ka dambaysana maxay ahayd maxkamad caalamiga la keeno oo ururka saxafiyiinta Soomaaliland oo sheegay in raxbaan ka qaadanayaan go'aan ay maxkamadda sare ka soo saartay xiritaanka xafiisyada telefishinada Universal iyo Star ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo gobolka ayaan idin hayna balse intaas oo dhan waxa ka soo horeeya warkii dunida oo aan idin akhriyo gayaha cadaaladda Mareykanka William Barr ayaa talaadadii shalay hortagay guddoomiyaha cadaaladda aqalka wakiilada Mareykanka isaga oo ka jawaabay eedo ay u soo jeediyeen dimuqraadiyiinta maamula aqalka wakiilada oo ay ka mid ahaayeen in uu gaashaan u noqday madaxweyne Donald Trump Baar ayaa markii ugu horeysay tan iyo bishii Febraayo ee sanadka 2019kii hortagay gudiga waxaana hadda su'aalihii talaadadii shalay la weydiiyay kuwadii ugu badnaa ka mid ahaa qaabka ay waaxda cadaaladda u maareysay ciidamada federaalka ee maamulka Trump u diray gobolka Oregon iyo magaalada Washington DC si ay u kala eryaan mudaharaadayaasha ka soo horjeeda midabta koorka ka jira Mareykanka William Barr ayaa iska fogeeyay dhammaan eedaha loo soo jeediyay gaar ahaan in waxdiisa ay ka shaqeynayso sidii uu Trump mar labaad ugu guuleysan lahaa doorashada soo socota. Koox senatarro ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada in dawladda Shiinaha ay doorashada soo socota ee Mareykanka soo farageliso iyadoo adeegsanaysa aaladda ay bulshada ku xidhiirtay ee TikTok oo ah shirkad laga leeyahay Shiinaha. warqad talaadadii shalay ay u direen waaxda amniga gudaha Mareykanka mudanayaasha kale ee Marco Rubio iyo Tom Curran iyo xildhibaano kale ayay ku sheegeen in TikTok ay faafreeb ku sameysay muuqaallo iyo sheekooyin lagu wadaagay bartaas kuwaas oo lid ku ahaa dawladda Shiinaha sida qaabka adag ee dawladda Shiinaha u la dhaqantay dadka muslimiinta ah ee Uyghurka TikTok waaxda amniga gudaha iyo FBI-da midna kama hadal eedahaasi ka soo yeeray mudanayaasha ka tirsan Kongreska Mareykanka. Doorashada madaxtinimada Mareykanka ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha November ee sanadkan. Dhegeystayaal warka caalamka waa naga intaa. Sidii aad dhowaanahan bal la socoteen waxaa qayba kala duwan oo bulshada caalamka oo taageero u fidiyay Soomaaliya soo saareen. war saxaafadda ay ku muujinayaan walaacay ka qabaan go'aankii baarlamaanka Soomaaliya oo xilka ka qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sida loogu baahan yahay heshiis siyaasadeed oo laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa sanadka 2020ka haddaba waxay arrintani uga dhigan tahay Soomaaliya iyo waxa laga filan karo bulshada caalamka hadii dawladdu ay ku adkaysato mowqifkeeda ayaa wariyaha Ridwaan Haaji Cabdiwali uu ka wareystay Dr. Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadda Oslo ee dalka Norway ka dhiga xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda dhawaana ka soo shaqeeyay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa weeyaan waxa ka dhigan tahay yani diidmo ay diidayse waxa dhaxayn soo ahaantaan ay arkaan waxa ka dhaca dalka oo sida baarlamaanka in waxaan sharciyad lahayn iyo waxaan la sugeynin marka la fiiriyo xaaladaha dadku ku jiro xaqiiqatan waxa aad uga xun yihiin sida aad ka dhansan karto ama ka dareemi karto saxaafadeedyada ay soo saareen waa gartay haddii mar beesha caalamku ay war saxaafadeedkan sida wada jirka ay u soo saareen ay uga hadleen go'aankii ay baarlamaanku sabtidii xilka uga qaadeen ra'iisul wasaare Khayre sheegtayna in xilligan loo baahan yahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka waxaa laga filan karaa ayay kula tahay xilligan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallaahi degmada dowladdu war saxaafadeed bay soo saartay ay leedahay maxaa ahayd Soomaaliya oo dal madax bannaan marka laakiin taasi ma ay caawinayso dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee higsiga in
qarannimadoodii gadaal ay u yageleelaan. sababtuna waxay tahay bulshada caalamku war saxaafadeedkooda waxay ku qireen ama ay ku cadeeyeen in aanay ama raba aqbali doonin doorasho aan lagu wada heshiinin oo saamuleyda siyaasadda aana dhammaantood ku heshiinin isla mar ahaantaana waqtigeedii ku dhacda waxaan ahayn. marka su-aasha meesha taalo waxa weeyaan dowladdu waxay u baahan tahay in ay arrinkaasi iyada ah ay abaarto iyadoo ka leexleexanin. waayahay, laakiin haddii soomaaliya dabcan waxay ku doodaysaa in la ilaaliyo madax bannaanida iyo go-aankeeda, maxaa marka laga filan karaa ayay kula tahay bulshada caalamka haddii dowladda federaalka soomaaliya ay ku adkaysato mowqifkeeda? waxa dhacaya waxay tahay bulshada caalamku dhinacyo badan bay ka taageertaa soomaaliya iyo dowladnimadii soomaaliya sa usoo noqon lahayd. kow, taageeradooda inay joojiyaan ama dhan dhaqaale ha ahaato ama dhan kale ha ahaato. tan kale waxay ay ku tallaabsan karaan oo ina cadeeyeen oo saxaafadoodkooda ku cadeeyeen in ay u aqoonsanayaan qaswadayaal siiba saxaafadeedka uu maraykanku soo saaray waxaa ku cad in tallaabooyinka noocaasa ay u aqoonsan doonaan qaswadayaal. qaswadayaal haddii looba aqoonsadana waxaa imanaysaa baarlamaankii iyo dowladdiiba in maxay ahayd hogaankeedii loo aqoonsado qaswadayaal. taasi xitana waxay noqonaysaa dhaqaalihii inay joojiyaan, taageeradii joojiyaan, sharciyadii dowladda iyo aqoonsigii lagala noqdo. taasina waxay ku tahay dhibaato culus ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimadoodii iyo wixii lasoo kabkabayay oo laysu soo qorudiibayay. tallaabada kale qaadan karaana waxay tahay maadaama ay qaswadayaal ay u aqoonsanayaan in ay maxkamad keenaan, sababtoo ah qaswada qofka marka loo aqoonsado miinus waa lala xisaabtamayaa weyaan wax allaale wuxuu bixiyey. marka doorashadu hadday xilligeedu daba marto ay noqoto doorasho cid walba saamuleyda siyaasadda iyo maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii aanay raalli ku ahayn waynan ogolayn, waxay noqonaysaa in laysu maxkamadeeyo oo dowladda la sharciyadii lagala noqdo. cid allaala ciddii arrinkaa ka dambaysana maxay ahayd maxkamad caalamiga la keeno oo wixii dembiyey iyo wixii dhibaato ay geysatay iyo dhibaatadan siyaasadeed iyo qallaashahan siyaasadeed iyo horseeday tallaabadan ra-iisul wasaarihii waddanka mudane xasan cali khayre in si sharci darraa lagu tuuray ay cawaaqibteeda qaadato. kaasi waxa uu ahaa doctor maxamed xuseen gaas oo jaamacadda osle dalka norway ka dhiga xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda, una waramayay wariyaha ayaga magaalada london ridwaan xaaji cabdiweli, halkaad ka dhagaysanayseenna waa v o a washington. ururka saxafiyiinta somaliland ee solja ayaa ka hadlay go-aan ay maxkamadda sare ee somaliland kaga jawaabtay dacwad ay urur ahaan hore uga gudbiyeen oo la xiriirta xarigga labada telefishin ee universal iyo star, kuwaas oo xukuumadda somaliland ay kala noqotay ruqsaddii. haddaba guddoomiyaha ururka saxafiyiinta solja maxamuud cabdi jaamac xuuto ayaa u waramay wariyaheedna magaalada hargeysa khadar maxamed cakulle. muxuu yahay go-aankan maxkamadda sare ee aad ka hesheen? bismillahi raxmaan raxiim. khadrow, 15-kii bisha go-aankan lasoo saaray annaga daraad buuna soo gaadhay. nuxurkiisuna labo qodob buu ka koobnaa. qodobka koowaad wuxuu ahaa in ay maxkamaduna amartay, maadaamaanu rafcaanayaashii ahay soo qaatay dee arrintii maamul ee wasaaraddu soo saartay, in aanu codsi u qoranno wasaaradda warfaafinta, aanu dib ugu noqonno codsigaana aanu ku caddayna ama aanu ku dalbanno in ay wasaaraddu go-aankeedii hore labada telefishin ruqsadda kala noqotay ay dib u eegis ku samayso. iyo qodobka labaad waa inay maxkamaddu farayso wasaaradda warfaafinta in ay dib u eegis ku samayso go-aankeedii hore. marka markii aanu tashi ka samaynay annaga iyo looyaradeedii iyo ururada bulshada rayidka runtii kulan shalay isugu yimid xarunta ururka saxafiyiinta soomaaliyeed soolja, waxaan isla qaadan inaanay arrintaasi ahayn mid aanu ku qanci karna runtii, maadaama oo aanu ciddii aanu kasoo rafcaan qaadanayba ay ahayd go-aankii wasiirka in aanu annagu codsi u qoranno. waxaan u aragnay arrin aan nagu habboonayn. marka waxaan isla qaadanay in aanu ka qaadanno rafcaan kale oo aanu maxkamadda sare dib u eegis u qaadanno haddii la helaa. intaydaan gaadin rafcaanka qaadanaysaan, haddii go-aankan maxkamadda soo saartay sare idinkana idinku tidhi warqad ee dib u eegis ka codsada ee wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddana ku amartay inay iyaguna muxuu ahay ku sameeyeen dib u eegis amarkooda hore, maxaa ku diidaysaan urur idinku soo saartay?
waxaanu ku diideynaa waxa weeye dacwadaha inay maamulka marka uu go-aan gaaro qof mas-uuli waxay muwaadiniintu xaq u leeyihiin sida dee dastuurka iyo xeerka dalku ay dhigayaan in maxkamadda sare loo qaato dacwad maxkamadda sare runtii waxaanu ka filaynay dee inay noo gar noqdo ama qaraarka ay soo saarsa runtii gari laba ninka mawdu qoslaysee haddii aanu go-aanka wasiirka taageeraysana ay taageerto haddii ay annaga abiilkeega ay aqbalaysana ay aqbasho oo dib loogu furo labadii telefishin ruqsadoodiina loogu soo celiyo marka waxaanu aragnay in ay tahay arrin caqabad ku ah dee wixii aanu marka horeba kasoo abiil qaadanay ama kasoo rafcaan qaadanay marka cadaaladana waxaan u nimid in dee go-aanna la siiyo ah ama wad qaldantihiin ama xukuumaddaa qaldan marka maadaama oo aanu arrinkaasi caddayn waxaanu qaadanay inaanu dib u eegis ka dalbano maxkamadda sare iyadaana go-aanka maxkamadda sare leh haddii ayna taageeraysa iyo haddii ay xukuumadda taageeraysaba marka rafcaanka imika qaadateen maxkamadda sare baad ka qaadateen ha maadaama oo maxkamadda sare laba darajo ay leedahay darajada koowaad ay go-aankan qaraarkan kusoo saartay darajada labaadna ay tahay dib u eegis in loo rafcaan qaadan karo isla maxkamadda sare oo garsoorayaal iyadu ay haddana dib ugu saari doonto taas baanu hadduu ilahay idhahdo u rafcaan qaadanayna taasaanu ku kalsoonay runtii wixii kasoo baxa iyadana dee awooda leh maquqaasantihiin go-aankeeda dabcan maadaama maxkamadda sare iyadu go-aanka ay leedahay iyadu waanu ku qanacsanay laakiin inaanu dib ugu noqono wasaaradda warfaafinta oo ah tii aanu kasoo cabanaynay ee aanu arkaynay xaqdarriyo sharci darrayna ku xidhay labada telefishin dee munaasib naguma aha inaanu iyada u qorano codsi marka maxkamadda waanu ku kalsoonahay waxaananu qabnaa in go-aan ka rasmiga ah ee labadeeda ay noogu garnaqaysa maxkamaddu ay soo saarto aad baad maasati xujo kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta solja maxamuud cabdi jaamac oo ku magac dheer xuuto oo magaalada hargeysa ugu waramay khadar maxamed cakulle subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal waxaa lagu guda jiraa maalmihii u dambeeyey ee gudashada waajibka xajka sannadkani aad ayuu uga duwan yahay kuwii ka horreeyey iyadoo tirada dadku ay aad uga yartahay kuwii hore haddaba tirada xujayda ee sannadkan iyo dhibaatada dhaqaale sacuudiga arrintan ka soo gaadhay ayaa waxaan ka waraystay maxamed cali biixi oo saxuufi ku sugan magaalada riyaad ee xarunta boqortooyada sacuudiga tirada xujaajta ee sannadkan sida ay dowladdu markii hore sheegtay waxaa lagu qiyaasay dad ka yar 1,000 qof laakiin warar ay warbaahintu ay isla dhex marayso oo waxay sheegayaan in ay gaarayaan qiyaastii ilaa iyo dad 10,000 ku dhadhow boqolkiiba dadkaasina 70% waa dadka ajaanibta ah ee waddanka ku nool ee aan horey u xajin halka 30% ay yihiin sacuudiyiin u badan shaqaale caafimaad iyo weliba dadka xagga amniga ka shaqeeya marka si kastoo ay tahay sanadkan xajku tirada dadku xajku aad iyo aad iyo aad waan gartay bal haddaan dhegeystayaasha xusuusino tirada iman jirtay sannadihii hore intayna hadda dhibaatadana dhicin tiradaasi sanadihii u dambeeyey weliba sanadkii ugu dambeeyey warbixinadii ay dowladdu sii daysay waxay ku qiyaaseen ilaa iyo 2,000,000 iyo bad xujaaja oo badankoodu ka iman jireen dalka dibaddiisa inta kala baaqigina ay ka tegi jireen ilaa iyo nusu milyuun lagu qiyaasana ee waddanka gudihiisa ka tegi jireen laakiin sida la wada ogsoon yahay sannadkan ma jirto gabi ahaanba wax dibadda ka imanaya waxaa loo ogolaaday uun dad yar oo kooban oo gudaha ka xaja waan gartay markaa bal tilmaamaha ay howladanada caafimaadku soo jeediyeen ay tahay in xaajigu uu raaco intuu ku sugan yahay dhulka barakeysan waxaa jira waxyaaba badan oo ay sanadkan dowladdu soo rogtay kuwa waxa weeyaan kuwo bilowdayba barotokoolladaas inta aan xajkaba la gelin kuwana waxa weeyaan kuwo loogu talagalay xaajigu inuu fuliyo inta xajka uu gudanayo kuwana waxa weeyaan kuwo la socon doona xataa marka uu xajka guto oo muddo maxay ahayto laga socon doono waxaa ugu horreeya maxamedu waxa weeyaan in la mamnuucay gebi ahaanba gelidda goobaha barakeysan fasax la-aan sida mina oo kale iyo musdalifa iyo carafa waxaana la sameeyey baro lagu baaro dadka gelaya ee xujaajta ah iyo heerkulka jirkooda oo xataa mar hore dowladdu waxay soo rogtayba in qofkii lagu qabto isagoo isku daya inuu xajka galo fasax la-aan ganaax culus la saari doono waxaa kale oo yana jirta in dowladdu ay ku talagashay oo ka mid a barotokoolada ugu muhiimsan in la dabaqo waxaan loo yaqaano kala fogaanshaha bulshada iyo in qofku uu xidho ay waajib tahay inuu xidho saabka afka marka muna iyo carafo inta la joogana waxaa loo sameeyey iyagana habraaca gooni ah oo teenda kasta waxaa loogu talagalay 10 qof teendada qiyaastii marka ay tahay matalan ba 100 mitr oo kale qofkii waxaa loogu talagalay mid qof ugu yaraan inay isu jirsadaan 1 mitr iyo bag marka xataa laga yimaado dhagaxa la tuuranayo
iyana waxa jira waxyaabo ay tahay waajib inuu qofka xaajib u raaco oo waxa dawladdu ugu talagashay in halkii marba content xaajib la horo si ay dhagaxaanta u soo tuurtaan marka la yimaado dhinacan maka ee xaranka gudihiisana waxaa jira iyagana tallaabooyin adadag oo sidaas oo kale ay tahay waajib tahay inuu raaco qofku oo waxaa la mamnuucayba in qofku uu taabto kacbada iyo xataa xajaral aswadka ama uu bunkado waxaa kale oo dawladdu sheegtay qofkii laga shakiyo inuu xanuunka hayo xujaagta ka mid a in baaritaan caafimaad kadib xaaladiisa la qiimeynayo dabadeeta ay dawladdu dhakhaatiirtu ay la socon doonaan oo si gooni isaguna u xaji doono marka waxaa ugu dambeyn ay dawladdu sheegtay qofku marka uu xajka dhammaysto in xaaladiisa lala socon doono laba toddobaad gudahood waxaana qof kasta loo xidhayaa jijin gacanta uu sudho taasina xaaladiisa ayay la socon doontaa oo waxyaabaha elektroniga oo casri ah ayaa xaaladiisa qofka lagula soconaya muddo laba toddobaada marka sidaasaa loo abdeeyey sababtuna waxa weeyaan corona iyadoo laga hortagayo ayaa shuruudaha adadag sanadkan la maraya xajka maxamed marka gebi ahaanba uu ka duwan yahay xajadkii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee horey loo tegi jiray waan gartay haddaynu ka hadalno saameynta dhaqaale ee arrintani ku yeelan karayso dalka sacuudiga wallaahi runahaantii waxyaabaha waaweyne ee sanadkan xaj waxaan u jeedaa corona uu keenay waxaa ka mid a ma aha inuu xanuunku dhibaatada geystay dhinaca caafimaadka ah laakiin dee sida loo geey guud ahaanba dhibaato kale oo dhaqaale ayuu meel kasta ka geystay sacuudiga tusaale ahaan waxaa jirta dhaqaale xoog leh oo kasoo geli jiray dhinaca xajka sida warbixinada dawladdu ay sheegayaanna qiyaastii marka la eego waddanka gudaha dakhliga dhaqaalaha gudaha dawladda kasoo gasha xajku wuxuu ka dhignaa 20% bay dawladdu ku heli jirtay sidaa darteed dhaqaalihii caynka ahaa sanadkan gebi ahaanba sacuudigu ma helayo taasina waxa ay culays kale kusii tahay awalba dhaqaalihii bitinayay dhinaca keeneen dee saliidan hoos u jabtay iyo corona iyo waxyaabaha marka culays badan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo labiyo toban bilyan oo dollar inay xajka iyo cumrada sacuudigu sanadkiiba ay ka heli jireen marka dhaqaale aada u weyn bay ku waayaan sanadkan marka la eego kaasi waxa uu ahaa maxamed cali biixi oo ah suxufi ku sugan magaalada riyaad oo aan ka wareysanayay xajka sanadkan madaxweynaha dalka masar cabdilfataax al siisi ayaa sheegay in dowladdiisa ay dariiqa wadahadalka u mari doonto xiisadda biyoxireenka ethiobiya si masar ay u hesho qaybtii ay ka lahayd nacfiga biyaha webiga nayl warbixintan waxaa qaahira kasoo diray xuseen cismaan zaxnuuni assisi ayaa hadalkan sheegay xili uu hadal ka jeediyey munaasabad lagu furayay magaalo warshadeed isagoo afka ku balaariyey in xoogga ay saarayaan sidii ay u guulaysan lahaayeen wadahadallada haatan socda si dowladda masar ay u difaacato ama ay u hesho xuquuqdeeda biyaha webiga nayl oo ay heli jirtay kumanaan sano ka hor waan ogahay walwalka ay ka qabaan dadka masaarida xiisadda webiga nayl waana idinku raacsanahay arrinkaasi sababtoo ah webiga nayl waa nolosheena ayuu yidhi asiisiga xukuma dalkani masar madaxweynaha dalka masar ayaa sidoo kale u xaqiijiyey shacabkiisa in masaarida marnaba aysan weyn doonin xuquuqdooda biyaha webiga nayl isagoo sidoo kale hoose ka xariiqay in dowladaha suudaan iyo ethoobiya in ay xaq u leeyihiin ka faa'iidaysiga webiga nayl balse waa in marnaba uusan saameyn ku yeelan ayuu yidhi nisbada dadka masaarida ay ka helaan qulqulka biyaha webiga nayl cidna ka yeeli mayno in ay khatar geliso nolosheena iyo guud ahaan amniga qaranka masaarida kamana hadlayo keliya biyaha webiga nayl sidaasi darteed cidna wax uma dhimi karto amniga dadka iyo dalkeena ayuu yidhi cabdulfataax assiisi oo si adag uga hadlayay xiisadda webiga nayl madaxweyne assiisi ayaa ugu baaqay dadka masaarida in ay isdejiyaan ayna ogaadaan in geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan difaaca xuquuqda masaarida ay ku leeyihiin biyaha webiga nayl isagoo sheegay in geedisocodka wadahadallada iyo qaanuunka caalamiga ay xoogga saarayaan si ay u helaan xuquuqdooda
hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalkani ayaa imaanaya xilli dowladda Ethiopia ay buuxisay biyo-xireenkeeda qaybtii koowaad, taasoo si weyn ay uga walaaceen dadka masaarida. Sidoo kale wadahadallo u socday dowladaha ku muransan wabiga Nile muddo sanooyin ah ayaan ilaa iyo iminka wax natiijo ah laga gaarin, kadib markii Ethiopia ay ka cagajiiday in ay saxiixdo heshiis garwadeen ay ka ahay dowladda Mareykanka. Bishan gudaheeda waxaa guul daraysay wadahadallo uu waday Ururka Midowga Afrika, kaasoo lagu doonayay in lagu soo afjaro xiisadda wabiga Nile ee u dhexaysa dowladaha Masar, Suudaan iyo Ethiopia. Xukuumadda Qaahira ayaa diidan in uu howlgalo ama uu shaqeeyo biyo-xireenka Ethiopia iyadoo aan heshiis rasmi ah aysan wada gaarin saddexda dowladood ee ka faa'iideysa qulqulka biyaha wabiga Nile. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ku adkaysanayso in biyo-xireenkeeda uu yahay mid horumarineed oo ay ka dhalinayso koronto, isla markaasina ay tahay mid ay u madax bannaan tahay xilliga uu howlgalayo. Xuseen Saxnuuni, VOA Qaahira. Mahadsanid Saxnuuni.